maalmihii ugu dambeeyey waxay isha soo taraysay cabashada ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay kaga soo horjeedaan in la iibiyo kawaankii hore ee xoolaha lagu qali jiray ee magaaladaasi Burco, waxaana ay dadweynahaasi dhaliilo xoogan u soo jeediyeen maayirka degmada Burco iyo sidoo kale balasaabka gobolka Togdheer, waxaana ay ku eedeeyeen inay sabab u yihiin in la iibiyo kawaankaasi magaalada Burco. Dadweynahani oo cabasho xoogan ka muujinaya ayaa waxay yidhaahdeen xeradhiig intay soo yaaceen oo maatadii ay ka burburiyeen ayaa kii Finland ka yimi iyo kii Mareykan ka yimi ayay maalinba baloor goosanayaan oo ay iibsanayaan. Ina muraad baana ugu xun dadka oo dhan iyo ramax anagu kuma jirno, waanu ku dhalay anaga habasayada intaan leeg eheradanii waa ku dhashay halkan, soo had gartay maaha wax adeerkay baa lahaan jiray, adeerkay baa lahaan jiray, soo had gartay maaha halkee buu soo maray in libeed waxaan kuidinku idhi waxaan isku dhibinka meesha soo maartaan wallaahi oo billaahi oo talaasta baraa lagu wadtay haddaynaa sidaa u dhaamin sida u dhaamin haadadee waa la isku dhibanaya dowladii jiri mayso shicib na jiri maayo waxa weeye waa inaa fiyare waa ina muraad waa maxay haytay waxa weeye hadar nuux waa Cali Barre waa bara saabka la yiraaho ramax ramax weli maan arag intaas aan ku leekaaday halkaasaan burcaan ku dhashay weli ma arag rag kaleba yeelkooda weli ma arag nin aha qasnajiya oo maxay haytay u haya Soomaali Layn u haya oo ah maxay haytay xogaaye oo shacab eryanaya maan arag oo dhul boobaya maan arag ina maxaa la duuriyey ina maxamed diiriye waa ninkii fadhiistay oo oda ee yidhaanaale ee baarsiigo dhulbatajooga dhulu bixiyey oo dhul bedel u bixiyeyna maba jirto haba yaraatee ma la jirto waa laga iibshay lacag baa laga siistay annagina waa annagaa guryahayagi waa kuwa waa annagaa burbursan carruurteeda waa kuwa waxbarasho ma naqaano taakula ma naqaano qaxoonti baanu nahay waa idinka arkaya waa qaxoonti carruurteeda waa qaxoonti soo ma aragtan guryahayaga saxaafaday soo ma aragtan guryahayaga markaan dhisnay dibad cagaf u galnay waxay mudayga jawaya waxaan lahay ummadii ku dooratay baa unaa oo tagu waxa ka waran waxaan ku leenahay meel sida dadka bilaadanka ay wuxuu iibsado wuxuu iibso meel xalaal oo iibso ama imika halkana reerkiini ku keeno Soomaali Layn iyo reerkiinana maxatan madaxa isugu geli horaa dowladda iyo reerkiina madaxa isugu gelisay ama maantala tankeen xeradhiga balse qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay hotel xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen in la iibiyey kawaankii hore ee xoolaha lagu qali jiray ee magaaladaasi Burco. Xildhibaanadani oo kale ah xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidi iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Gaboobe oo labaduba ka mid ah golaha deegaanka Burco waxaanay si adag uga hadleen xildhibaanadani kawaanka la iibiyey iyagoo baaq u diray ciddii iibsatay inay faraha kala baxaan kawaankaasi oo ah danta guud ee ay ummadu wada leedahay waa siday hadalka u dhigeen iyagoo ka hadlaya ayaa waxay xildhibaanadaasi yidhaahdeen waxaa jirta in xeradhiig cusub dhismo cusub xeradhiig inaanu nolol dhisay maliyan isteed boqol kun doolar oo inaanu dabatan rarna xeradhiigtii hore amtalka fadhiis ugu lumay inaan u rarnay tii cusbayd markii aan rarnay in la guuray in dadkii aanu ka rarnay dadkii qaarna ay waliba jiitameen oo warbaahinta kala socoteen qaarna aanu rarnay in meeshii aan ku guuleysanay inaanu runtii tii cusbayd loo guuro dhismihii aanu ka rarnay oo ah xeradhiigtii hore ee Burco la wada garanayo waxaan ugu talagalnay maadaama ay tahay dan guud meel ummaddu ay leedahay ay dadku leeyihiin reer Burco in aanu ka dhisno iskuul oon isla qaadanay xildhibaanadeedii maayarkaygu qaar ka mid a walow aanaan kalfadhi aanaan fadhiisan oo aanaan go'aamin haddana inaanu codsi nooga yimi jaaliyadda qurbajooga ee gobolka Togdheer intii daneynaysay ee kala jooga Mareykan iyo Yurubba inay nala soo xiliileen dabatale ilaahay lacagtii iskuulka lagu dhisay annaga ahayn meesha iskuulha laga dhiso waanu ka wada hadalay kolle xildhibaan iyo maayarkii oo isla qaadanay xitaa magacii loo bixin lahaa iskuulka ayaanu isla qaadanay ayuu Umar ku war helay in meeshii la googooso la baloreeyey halkaa mobilkaygan ku hayaa shalay inaan tegay inaan soo sawiray waa arkaysa dadkii ka hadlayay in meeshii la googoostay
oo blowers laga dhigtay waxaanan haynaa cadeymihii baan haynaa dadkii laga yibiyey ee mulkiyadaha loo sameeyey ee lacagta laga qaaday baan haynaa in arrintaas waa arrin aad iyo aad u fulxun waa arrin aan dowladda dhexe waxba ka ogeyn ninka lacag bixiya ee meesha iibsaduna lacagta hadii ciddii aad siisay ka doono meeshu waa meel dowladeed weeyaan waan aqbalayno shacabka kale waxa la nabadgelyada ilaaliya oo in ka daayo fowdada meesha waxaa la leeyahay dhulkii xeradhiigta ahaa waa la iibiyey shici baa laga iibiyey dad dabadda ka yimid baa iibsaday qaar maraykanka ka yimid baa iibsaday qaar yurub ka yimid baa iibsaday qaar burco lacag ku haysta iibsaday waxa isweydiin leh waa reer burcow haddaad dantii guud u diidaan iskuul masabadaa caruurtiina iskuul uga samaynaysaa waynu ognahnay dhulkii waa la qaybsaday qof walba meel buu sheegtay meesha yar ee danta guude la rabay in iskuul looga dhiso dadka oo caruurteenna mustaqbalka aynu wax ku barno haddaynu ka yibinno dee waxa waxay soo baxaysaa inaanay dee ciyaalkeennu ay meesha ku mustaqbeelayaan oo ay marka dambena noqonayaan dee inay xabag iyo qaadiyo iyo darooga ay marka meel wax lagu dhilla waayo waxaanu leenahay war hawshaas xeradhiigtaas ingiriiski sameeyey ee magaalada bartankeeda noqotay ee ku habboon maanta in iskuul laga dhiso haloo daayo qorshaheed iyadoo aynu ku jirno wakhtiga kala guurka oo ay doorashadii fooda inagu soo hayso ayaa waxaa soo badanaya iibka iyo boobka lagu hayo hantida danta guud ee somalilan iyadoo ay isugu jirto dhul iyo sidoo kale guryo hantidii ummadda ka dhexaysay in gacanta loo geliyo amaba laga iibiyo shakhsiyaad isugu jira dad ganacsata ah iyo sidoo kale dad shacab ah xamse jaamac xuseen awowo star t v magaalada hargeysa